waxaan go'aansanay inaan maamuska aan ku xayubino gudoomiyihii ila ursaasadka ila duniyana ka cadeeyo professor ahmed ismaaciil samatar iyo hoggaanka intiis kale waxay isa seegeen intii uu joogay halkan saddex jeer qorashadii waanu ka qayb galnaa hadaanu hilaacnahay 2024 maalin sabtiya warbaahinta ka howlgasha gudaha magaalada hargeysa ee caalamiga iyo kuwa la kulkaaba waxaan isku yeenay maanta inaan halkan ku gudbino fariin mug weyn oo ay naga sugeysay bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland muddooyinkii dambaba ursaasaadka hilaac wuxuu ka mid yahay 13 urur ee ku tartami doona doorashada dhowaan ka dhici doonta dalka hase yeeshee hilaac hore wuxuu cadeeyay doorashada inuu ka fiirsanayo oo ka soo fakarayo oo uu talo ka yeelanayo sidii uu uga qaybgeli lahaa ama uga joogsan lahaa talo badan oo aanu la soo yeelanay bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland qaybeega kala duwan bari iyo galbeed magaalooyinka iyo tuulooyinka intaba waxa noo soo baxday jawaab ah ka qaybgala doorashada oo ka mid noqda xisbiyada soo baxaya annagana codkana weydiiya intaa waxay noogu dareen dadkeenu talada la soo wadaagnay nala soo taliyey in hilaac maanta yahay astaanta midnimada iyo isku haynta dalka jamhuuriyadda Soomaaliland isaguna yahay hilaacna noqonayo xisbi ka mid a xisbiyada insha allahu tacaala markay doorashadu inoo dhacday kadib sidaa la ajligeedna aanu doorashada ka qayb galno saaka marka halkan waxaynu ku sheegaynaa inaanu doorashadii diyaar u nahay isku sidkanayd ee dhacasay 13 November 2024 bulshada Soomaaliland su-aasha in badan badan badanna weydiisayna waxaanu leenahay maanta waxaanu idinka baahannahay hiil hore waad ogeydeenoo in yar baan dib ugu noqon taariikhdee golayaasha dalka oo dhan golaha guurtida golaha wakiilada ka sharci dejinta maxaan ku dhahaa golaha xukaamta ama maxkamadaha iyo guriga u weyn ee madaxtooyada dhammaantood qadiyadii iyo mabdii aanu aaminsanayna ahayd doorashada hala soo kala horreysiyo tawrurada ha horeysa waa dadina lagu diiday hala waa tartamana waana lagu diiday intaa kadib waxay noqotay inaanu talo yeelano taladeedina waxay soo fadhiisatay ku soo ururtay inaanu doorashada ka qayb galno bulshadii nala talashayna waxay tiri ka qayb gala markaa kelmadda keliya ee ugu muhiimsan in maanta leenahay waxa weeyaan doorashadii waanu ka qayb galnay hadaanu hilaacnahay diyaar baanu nahay annagoo intii aad ogeydeen ka diyaarsan oo ka awood badan baanu soo tartami doonaa bulshadii nala talashayna waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin go-aanka aad nagu dhiiriseen waanu qaadanay idinka ayaa maanta laydinka fadhiyay inaad naga dhigtaan xisbi idinka ayaa laydinka fadhiyaa inaad noo hiilisaan oo haddaanu hiil ka weynay golayaashii hore soo tiriyey bulshada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland baanu hiil ka rabnaa waxaananu noqon doonaa isku xidhayaasha iyo isku xajeeyayaasha iyo isku hayayaasha wada jooga iyo wada jirka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ur siyaasadeedka hilaac mar walba wuu ka tilmaaman yahay urrada kale ee jira laba sababood ba awgood kow waa urur ay astaantiisu tahay isku haynta iyo wada lahaanshiyaha jamhuuriyadda Soomaaliland waad ogtihiin in constituents-ka ama dadka uu matalo ay yihiin dad ka mid ah kuwa leh jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka labaad ee uga tilmaaman yahay ursaasada kala waxa weeye urur ku sifaysan inuu mar walba ka hadlo danta danyarta iyo dhammaan muwaadiniinta jamhuuriyadda Soomaaliland anaga mar walba waxaana lagu maqlaa waxa weeyaan wixii u dana dalkan iyo ummaddan waad ogtihiin oo kale in urur siyaasadeedka hilaac uu guddoomiye ka yahay professor ahmed ismaaciil samatar professor ahmed ismaaciil samatar 20-kii bishii 5-aad ayaa u yimi dalka uu ku soo noqday waxa aanu galnay shirar waaweyn oo aanu ku go-aansanaynay masiirka ururka hilaac inteedii kale ee hoggaanka ku jirtay oo dhammay waxaanu professorka aan mar walba ku encourage garaynayna oo aanu kula talinaynay inuu isaga oo u turaya ummadda Soomaaliland qaranka midnimadiisa in uu ku dhawaaqo in urur siyaasadeedka hilaac uu galo doorashada waxaan ogeyn oo yaqiinteeda ku jirtay in aanay doorashada habka loo maray aanu hab
حلال أهين أولا أفطوبي سيدي هوري لسكو غانا أنا أدعين بلسا أنغو تاوك وحا مرول با قلبي غيغين يدي دا كتري إن لو تناسلو شعب وينها أي سكو بير سدين دباتوين كا أدون كا إيو كو ودن كبا كتري سادرا دينا إن لغو دواقو إن لغلو إن دور شدا بروفيسور كو وحا ودن بضي وضتشي قود أو قبل الله لغو سومرو قلبيت كالاغا سو بالعابة يبارينا لغو قبل قبيني حتى بما أنت وحن هالك الدنيا أنا كاعدة يو بروفيسور أحمد إسماعيل سمتر إيهو قانك إنتي سيكالي وحي إسا ساقين إنتي وچوغي هالك صدح جير صدح مرحلة ضوط أي إسا ساقين مرحلة كوباد وحي هاي كو إساقو نالا تشد أيا ومالي وحا وكدقي وسهرة ورفا بنتا وحا و ميشاس وكسو سمي فلال أها أود لغو دار كميديا إنو هيس سوقا 2 years أما الله بس أنو حنو كشقينين سيدي بروفيسر كا إنتا لوديسو إيميجكو وحا ووية هاي سياسة دا مهم إن إيميجكي سلاحقا جيو تي مركا نكون ندي بروفيسر محال ساو سمي سيرا I don't care أيو Number 2 وحا تمي إن هذا الآنو كتشي دينا ما لكتر نيو تريش هذا الكاس وحا نغغسو نقضي دوفان وين أو في العلنة لابقى يبوضبا كو سيدي وسيفي قفك موادن كا إيسو مالان كنو لويسا نولشيسا دنتيسا تشيبكيسا وغشيكي خرونتي أنغو أوسفكو هرفا دينا وين نبتاي آد بانا خرونتي أرن كاسي آنو قدم قرن waxa kale oo uu si jeesteysa uu professor kuuga hadlay waxay ahayd aqoonsiga Soomaaliland ay ku soo taamisay 2013 sanay u dambeeyay hadii xeer Soomaaliland aanu haysan waxa kaliya ay ku noolaayeen ay halka ku soo gaareen waxay ahayd rajo kama nayeelin professor ku inuu rajadii muwaadinka jamhuuriyadda Soomaaliland ku nool ee maanta ama dergad yar ku jira ama daar ku jira ee rajadiisa la soo gabagabeeyo la yiraahdo aqoonsi helmiisan taa shirkada ayaan ka galay professorka waxaan ku niri arrinkaasi wixii naga mudan yahay inaynu raali gelin buuxda oo fuula aynu ka bixino tiina naga muujiyay qodobka ugu dambeeya ee karka maanta keenay waxa weeyaan wada tashigi markaanu galbeed ilaa iyo bari aanu soo marin waxa noo soo baxay ummad aad u niyad wanaagsan runtii hadal koodana aad u qurux badan yahay oo na leh waanu idin jecelnahay professor waanu ku jecelnahay waxaanu doonaynaa inaad noo noqoto mideeyaha jamhuuriyadda Soomaaliland professor anaga aad codka iyo arinka iyo adduunkaba naga heli doontaa ee waxaanu doonaynaa inaad ku dhawaaqdo inaad tartamayso doorashooyinka anagoo og in dambi laga galay oo lagu xadgudbay markaan ka soo noqonay wada tashiga gobolada waxaan u fadhiisannay hoggaanka iyagu shirar waaweyn oo qaatay maalmo shirarkaas waaweyn ee maalmaha qaatay waxay ku saleysnaayeen oo lagu kala aragtay duwana aynu qaadanno tashigii aan u baxray ee ummada jamhuuriyadda Soomaaliland siisay professor ku isagoo shakhsiya oo kaliya ayuu naga diiday si cad in uu qaato wixii ummadu ay ku soo talisay waxa uu muuqatay professor Ahmed Ismaaciil Sabatar markii uu imanayay dalka in si hanaysan oo gacmaha lagu sido in lagu fadhiisiyo kursiga dalka ugu sarreeya madaxweynaha taasina hooyadii baa soo kod garaynayay hooyadii baa ilaa markan yaray waxay oran jirtay wax la waayay geelow ninkii waa lambaa wadada cid maanta inta la soo qabta dhegta lagu odhanayo kursiga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland baan idiin haynaa oo lagugu casuumayo weliba iyadoo sacabka lagu tumayo ma jirto tii uu nala fahmi waayo waxaanu ku nidhi professor mideeye noqo adigu qaado wax aanay dadku aanay qaadan qaado oo liq weliba waxaad ku liqdaa adigoo u turaalaynaya jamhuuriyadda Soomaaliland
يوم الدين أو التراريني نغم مقارن وحنا نصب حري بروفيسور أحمد إسماعيل سمتر إن أنا وحدنا حبي راتي أو مثقال ضرتنا إن أنا كل حاجة فريدة سو مال الآن يدد كيلة بقى إن أنا كل حاجة أنا قلتي ولي أنا مال سلاديجن أيو تيجي الكوست برتها سوق بحاي مريكن كيسي بكون نقطة سو أنا ولي أنا كي قاعدين أو أنا وحبي سلو جين أيها أودي نور بهين تسيجارة يسوقوا لنا صعب أرن كاسي فيلال أنا قد بني أيها أي نقطةي قد يدفلينته كهجا من هنا وحنا قو أنا سنعي إن أنا ماموس كأنا كحيو بنا قدوميه هلا أرسل كهلا وحاسو بحطون تا دوان لفظن ويك إيش هو صعدة أما بمدوين كم بعد نرادة يعني وحبي وقت كه إن أي قد يدفلينته يو قوله إذا حبايب فريستان أو أرك دونتان هجان أصب أو إسبدلا أو سياسات كهلا أو كهلا إسوا أو كدق مايا ويحي عدد كل سو تليين وحا أي ما تتاقييهين ما دامو وكرستس وانسيقار وتاقييهي و ترتمي دونا أو سياسات كهلا أد بل مهسنتي وافتبتن أوركي إن أردوان مهسنتيهين أو سياسات كهلا كم هرستي iyo mar walba hadda professor ka digisitaan iyo xubnaha kale baad digisitaan oo ur la wada leeyahay urneen iska leeyahay oo cid gaar ah iska leedahay ma jirto gudoomiyuhu een imika ilaahay khair badan ha siiye gudoomiyaha gudida diiwaangelinta sheekh siraad leh ayaa wax uu ku sameeyay reform badan ayuu wax ku sameeyay habka iyo hanaanka ururada iyo xisbiyada local leeyahay uu ku sameeyay waxa uu yiri عندي بيرجوا هرم هذا حسك قدو بشرتات وغيدين سيدي خرا ما نقنص نباو ترينا يا أرين كده ميل قال سينيا عدو دهنا إيريا مشرتو واحد نقطة مركع ورشاسات كا لا مر والبو واحد وتعنا وذا تشي جود أيو تعنا وذا تشي قاسوها إن ميل هو ذا مره ديمقراطية بينو قادنا ديمقراطية دي شركة أنا قلناي إيه أنا سيدي دقفة هين واحد يكون نقطتي لحقف وحي إلى ذوان وقلنا دور الشدي بروفيسور كي يحلقف وكلية توكل بديد هل قام حايدة كم وقتها والديمقراطية طبعا الديمقراطية ناسي هدي وقف كديدو سيبن نسومي لها نقوى أمين كراحتا تاسع لفتر كيدو كوشن ماك وكتشرا شلو ودن بيس أما لابدو ويقو ودن بي محام ريكا كنعي وحكنا عي محكمة السرع ايه ودنك أمريكا ايا وحي وعضيسي madaxweynuhu inta uu joogo dalkaas wax kasto oo dambi uu sameeyo miyaa lagu soo qaadi karaa lix qof waxa ilaahay waa sagaal qof maybe dad saddexna haaba ilaahay waxa maanta socoto jiraydu ay qorayaan in madaxweynaha Mareykanka inta uu hayo xilka hadii uu ku shir qolo baaskoola soo qaato madaxaadiga ka saaro kawkaaga siiyo in aan ahayn wax loo raaciya jirin taa maxaa keenay dimuqraadiyadda baa keentay 63 ديمقراطية 62 أيانو كشاكينا وحلا فطوب تيمتشرات وعطبا نعي عطكي نعينا وحكو هلاي هقانك انتي سيكالي تهدد ليدهين سيحس بيادة كلاين علا ساكو برحسن دي رير سوما لاني أنو كانو دين سوودني من نوع عاصا ماها من ميل إذ جينيا أيوها ما شاء الله سودو وادا لجانكات شركة التاليسوم محمل وحي كود دياريسي أديق انترنت كأي فايبر أوبتيكا kaso xawaarihi soo kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121